السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتبه ناكسان داود يال كسر دوادا برامش كدفك هذا القيبتن وحين كويقنا الصوماليا بدعونا جمهورية فدرالك الصوماليا مدانا حاسا شغ محمود او لدورتي شان ايا طبانكي بشي مي اي سانت كان لبادكون ايا لبيا لباتنك ايا وحا ابو حسنتي بقول مالمود هدوا وحبا اللي سويدين ايا بقول مالمود محاوق بصومي دوردا انقرهان دنك امنيا بدعونا جمهورية فدرالك الصوماليا ايا شلي mar oo warbaahinta la hadlay ama villa Soomaaliya muqaal laga duubay oo villa Soomaaliya la soo galiyay telefishinka qaranka la soo galiyay oo uga hadlay weerarkii iyo waliba xoogga shabaab weeraradii ugu dambeeyay ee Soomaaliya geysteen gar ahaan ee hotel Hayat waxyaabo badan oo madaxweynaha laga sugeeyay ayuu san ka hadlin oo uga gaabsaday taasi oo keentay in eedo kala duwan loo jeediyo madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud haddaba boqolkii maalmood ee madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud uu xafiiska joogay maxaa u qabsomay ballamadii uu qaaday ee ahaa in uu la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab haday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo hadii ay noqoto dagaal fool ka fool ahaba ma ka dhabeeyay ma sa bilaabay eedo kala duwan ayaa loo jeedinayaa madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud oo ku aadan muuqaalkii shalay laga duubay ama muuqaalkiisa shalay la baahiyay ee uga hadlay xaaladda dalka iyo halka uu wax marayo waxaa dhinacyaga fadhiya Nuur oo isagu soo indhe-indheeyay arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono Nuurow sidoo andow saaxiib aad u mahadsan waxa madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud dowladdiisa bilowgii ba hanjabaad iyo dagaal inuu ku qaaday kooxda Al-Shabaab ayuu bilaabay dhowr mar buuna meelo kala duwan ka sheegay dad Turkiga noqota iyo haddii ay gudaha Soomaaliya soo jooga ay noqotaba muuqaalka shalay madaxweynaha ee la baahiyeena eedo kala duwan ayaa loo jeedinayay bal boqol maalmood kadib dowladda Hassan Sheikh Maxamuud maxaa u qasoo maxaa sa laga filayay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ma haas kala adnaa wa salaamanta ay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ilka casow horta boqol maalmood wali waxba ka dhimansan qiyaasayo iyo inay buuxsantay ma waxba ka dhiman kulli laakiin jangooyadu waa boqol maalmood oo xafiiska uu joogo madaxweyne mudane Hassan Sheikh Maxamuud inta aynaan bal boqolka maalmood iyo waxyaabaha u qabsoomay ama dhaliilaha loo jeedinayaa inaan eegin shalay weerar muddo 4 saacadood ka badan qaatay oo dusha ka dhacay kadib madaxweynuhu ma uusan hadlin shalay marka hadalkiisa aad baa isha loogu wadahayay oo loo sugeeyay waxyaabaha uu ka hadli doono marka dadka qaar waxay ku dhaliilayaan madaxweynuhu waxyaabihii looga baahnaa ama laga rabay ama laga sugeeyay inuusan ka hadlin ee uu baalmaray dhaliilo badan baa khudbadiisii shalay ama fariintiisii shalay 6 daqiiqo ka koobnayd ee uu jeediyay shacabka Soomaaliyeed kula hadlay yaa mar ayaa ka muuqatay sida la sheegay waxay ahayd hadal jeedin markii aad loo sugeeyay oo maaragtay dhigta loogu wada taagayay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay sugeeyeen ha yeeshee u muuqatay maaragtay inaysan gaarin halkii markaasi laga filayay ama looga baahnaa madaxweynaha oo ay dhamma ku dhowday muddadii boqolka maalmood ahayd ee ugu horeysay ee xafiiska uu joogay ayaa la filayay inuu ka hadlo xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka Soomaaliya waxaa la rabay oo kale inuu ka hadlo si faahfaahsan uga hadlo maaragtay weerarkii iyo waxyaabaha markaasi u dhaliyay ama khasaaraha u dhaliyay balse wuxuu xusay waxa uu xushay inuu si maaragtay guud u dulmaro xaaladaha isla markaasina uusan si dhab ah uusan waaqic jira uusan hoos ugu degin waxaa kale oo lagu dhaliilay inuu soo baxa hadal qaadin weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay iyo inta saacadood la dagaalamayay iyo dayacada amni meesha ka timid iyo waxyaabaha la midka kaliya uu inuu sheegay Al-Shabaab in laga adkaanayo in meelo ka mid a galmudug iyo hirshabeelle iyo lagu baabi'iyey in maaragtay dowladdiisu ay la dagaalamayso in ay cidhib tiri doonaan inay awooddooda tiri doonaan waxyaabo noocaas oo markaasi aan aad looga baranin aan loo aad maaragtay loogu fadhiin ayaa madaxweynaha hadalladiisii weliba soo noqnoqday ayaa ka buuxay baa la leeyahay marka sidaa daraaddeed madaxweynaha dhaliilo badan ayaa loo jeedinayaa xilliga uu ku soo aaday hadalkiisu iyo waxyaabaha markaasi uu ka hadlay inay ahaayeen qorshayaasha amniga dowladda looga fadhiyo ama looga fadhiyay waxaa la leeyahay sida ay khubaro amni hore u sheegeen qorshe kasta oo amniga wax looga qabanayo mushkiladda amni ayaa u baahan iskaashi dhab ah oo lala yeesho dowlad goboleedyada sirdoon dhaba hoggaan ciidan oo daacada iyo weliba madaxda dalka oo waqtigooda iyo dadaaladooda isugu geeya sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshayaasha amni marka tu weyna waxaad moodaa boqolka maalmood ee xafiiska uu joogay madaxweynuhu inuusan haba yaraatee uusan wax badan uusan ka qabanin marka la fiiriyo madaxweynuhu
هذا الكيس شلي وحيابها وسويه كتير وحكم إذا هميره ضد شعبه الصومالي ده إسباب لي أي دخل كل جلنا الشباب تحس أو ضد كقار أيام يسين إنه جوش هذا شكتي بس جوش هذا يسند ولد الصومالي أي سموح شقاء كل عين أنت عمرك اللي جاي مادو بقول كم معلومات وحلليه ضد كقار طبعا إن مدحوينه وأنت أوبن اللي كوب حي سفر دي بدأ سلام مركز السنة سفر هذا سقار كم إذا إنه قن كران مستقبل كم رجال لكن هذا حالة أمنية وضن كوتشيرو إيو سواء كبرشاد الدولة دسك الصومالية إنه يسون واحد بدن أو معنا إنه يسون أوفرين أي دقيقة قال أمين إن كستو جيست كلام أي شري كران تد أمين سن إن وحقبت في عن إيو مارك تي تدل في عن أو دناعس درسية ذا إيو ضلال كأي الصومالي صاحب كلا تهاي إنه مدحوينه هوريت اللعبة وقاضي لكن دتك دنا عامن جمرك الله جايبه وحل ليه هاي سفر هذا مدحوينه بقولك مع المدرو كبحي ما السنة هين قوة مهمة دولة الصومالي حلي اللي تشوف وحيا بكر أو مهمة دو وقام مهم سنة ومدحوينه تارجت ك ساري كريبة شري أنت مركا كجود بو بقولك مع المدرو مركا الله جايبه قدوميها برلمانك صومالية شيخ هذا محمد نور شيخ هذا المذوبي oo shalay hadlay oo maareeyay ka hadlay kulankii banbaxa golaha wasiirada waxa uu dawladda ku dhaliilay dawladdu isagu ka tirsan yahay fulinteeda waxa uu ku dhaliilay in ay la dagaalanka al-shabaab ay ka dhigtay arin xafiisyada kaliya looga hadlo anaba gudoomiyihii baarlamaanka waxa dawladda ku dhaliilaya in ay ka dhigtay maareeyay la dagaalanka al-shabaab waxa xafiisyada uu looga hadlay aan xafiisyada gudaha aan dhaafayni waata marka horta taasina waa mar hadii dawladda dhexdeedii baaba ma aragtay waayo gudoomiyaha baarlamaanku waa awoodda koobaad ee wadanka marka la yiraahdo ee dhinaca sharci dejinta xagga fulintana waa ma aragtay labadii hay'adood ee fulinta madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayaa fulintii u qabsan marka qolada fulinta waxa uu ku dhaliilay waa in aysan لنا عامنجا أي سنو قادن وحتى اللعبة أنت أمريكان كجذبو مدحوينا حسن شق محمود وحيابها كلا عقبضها إني كويهن لأمين سيا لنا عامنجا إيوه حالات السداء هذا ما أنت تاي مركل القيمة إيوه وحاللي هي وحكم إذا ما جعابس أبى المرس يا صديقها ومدحوينه أسمي يا قيبك هذه أبى المرس يا صديق نطقنا معناها ضدق لغيابا إن أوليهي سياء قيب كهيان يعني حلوكي جمادو وما أرد حلوكو أبا المريي أم حلوكو أبا المريي أما قيب كهدان أوليهي سياء أما سكرة سياسة أولوغي صاحبة وصوها هذا معناها أبا المريي سياسة دين وحلال أن لو مقعابين قف كان إن ويهي قف شقدي قبان كرا أن لو مقعابين قف كان إن ويهي قف ما أردتي كرتدي يأود الوحو الشي أقونتي سيلوحو الشي خبردي سيلوحو الشي لكن وحال الوحو الشي صاحب تنمو إيه ما أردتي هبل بشالي ساسوا هبل أدنى ما أنت كدل وما أردتي وأبا المريي سياسة دين مركا حلال نوع عاسة ومدحوينوه إنت أن لدسين بالدولد ده قارهان وسيرك كوباد إيه وسيره دي سكالة أنت عن حكومة دي بلدسين أيو أول مرة نضع سياسة مدحوين وسمية للي وسيدة عيدك خارقبان مركز سيدة درادة وحلية عقبها هذا التاجن قريب يا أول مرة نضع سياسة كتاعي حيابها على الشيء أما اللي تنوعها حكم إذا مركز حاسس شغل محمود للدور تي وحيابه وبلن قاضي بقول كم الموضوع كم إذا إن لما يسترى الشرعية دي مهم كها هي ذها أمنية قارهان هي ذا النساء وولي أشقى سبع لقاب qaab ki hore ee kumilanka laamaha fulinta iyo siyaasadda hay'adda sirdoonka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday sharciyada muhiimka u ahaa inay maareeyay inuu ballan inuu wax ka bedelayo ama qabanayo laakiin waxaad moodaa qaabki hore oo siyaasadda iyo fulinta ay kumilnaayeen hay'addu inay qaabki wari ay u sii shaqeynayso oo boqolkii maalmood madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu wax kaga qabanayo inuu sax wax kaga qabanayo waxyaabaha kale ee farta lagu fiiqay حقل داعين كرا ملف كأمنية هيا وحكم إذا بليدي إن صدحنن وكسوة شيء دمام ملك الجلمدوك لو ديبي هوش أمنية صدح الموت يعني أما صدح مسؤول وما ملك الجلمدوك كسوة شيء ده إن هوش أمنية فرح لو جري تحسنا أي تهاي وحيا بقى حقل داعين كرا سدى أي تذكر غير قبام وي وربحين تن وحى قرتي ومارتي أنكسو ديجنينا ما كسو حيجنينا
garow online oo runtii shabakad weyn oo maartay inta badan ka faalloota arrimaha Soomaaliya rag khubro ah oo qaar koodna tariyal ciidan hore u soo noqdeen qaar koodna arrimaha amniga ay aad uga warhayaan runtii ay wax ku qoraan marka waxyaabaha ay ku doodayaan marka waxa kamida waxa ay kala yihiin saddexdan nin galmudu ka yimid mahad maxamed salaad oo nisa ay maaragtay loo dhiibay oo dhinaca galmudu ka soo jeeda xuseen macalin oo ay walaalo yihiin wasiirka cadaaladda oo isagana maaragtay la taliye amni ee madaxweynaha laga dhigay iyo kamaal guutaale oo ah maaragtay isagana la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha marka saddexdaa xubnood oo labana ay laba la taliyaal oo ra-iisul wasaarihii madaxweynaha yihiin midna uu yahay hoggaanka nisa ayaa runtii kamida baa la leeyahay maaragtay saddexda nin ee galmudu ka soo jeeday arrinta amniga faraha loo geliyey waxay ku doodayaan amni aan dowlad goboleedyada aan lagala tashanin ama aan maaragtay amni aan dowlad goboleedyada lagala shaqeyn gaar ahaana kuwa ka maqan miiska lagu dejinayo qorshaha amni ee qaran ma noqonayo mid miradhal ah magacaabista mas-uuliyiintan ayaa ku timid abaalmarin siyaasadeed maadaama intooda maaragtay intooduba ay qayb ka ahaayeen ololihii doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka intaa laga yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa shalay runtii dadka qaar quus bay ka dheehanayeen qaabka marka body language-ka ama luqadda jirka marka la yiraahdo quus bay ka dheehanayeen marka la isku soo duuduubo boqol maalmood kadib waxaad moodaa inuusan caddayn qorshaha dowladda Soomaaliya dhinaca amniga iyo daryeelka bulshada markaasi ay ku wajahayso la dagaalanka kooxdan marka laga yimaado in xafiisyada iyo maaragtay goobaha la isugu yimaado laga sheegay in Al-Shabaab lala dagaalamayo wata inuu aad maasan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan siyaasadda ku cusub Soomaaliyana nin intii dhibaatooyinka ka jireen joogay oo waliba bahd waxbarashada ahaa oo aan meel la uga kicin ama meel la uga tagin Soomaaliya oo meel aan uga bixinayo ahaa nin madaxweynaha hore soo noqday buu ahaa markii hadda dib loo doortana waxaa la islahaa waxyaabo badan oo khaladaad ah oo dowladdiisii lagu eedeyn jiray xilligii hore waxbuu ka baran doonaayo hadda shaqadiisu ugu horeysa waxay noqon doontaa inuu soo xusho dad aqoon iyo karti u leh xilalka u dhiibay iyo shaqooyinka marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo badan laga qabay dib doorashadiisii xaggee buu maarta ka ilduufay baa la is oran karaa wallaahi madaxweynuhu horta waa dadaalayo dadaallo waa sameeyey laakiin dadaalka laga yaabaa dhinacii loo baahnaa inaysan ahayn madaxweynaha cid odhan karta maanta waa iska fadhiistay waa iska seexday oo waxba ma qabanin horta ma jirto madaxweynuhu dadaallo badan buu sameeyey khaasatan waxaad moodaa ninku marka uu xilka la wareego isaga qorshihiisa isaga qaadanay meesha priority u leh isaga markaas ku dhaqaaqay marka waxaa laga yaabaa dhinacii uu danta u arkay ayuu u dhaqaaqay waxaase laga yaabaa dhinacaas uu u dhaqaaqay inaysan ahayn dhinacii muhiimadda koowaad inuu madaxweynuhu saaray ay ahayd muhiimadda koowaad waxaa lagu doodayaa ama la aaminsan yahay inay ahayd in madaxweynuhu waddanka gudihiisa ku nagaado isla markaasina bal horta waddanka iyo maamuladan iyo maaragtay waad ogeyd maamuladan iyo dowladdii hore caqabada isku ahaayeen iyo dhibta kale haysatay dowladda federaalkana waxaa aad muhiim ugu ah wada shaqeynta maamul goboleedyada iyo maaragtay kasbashadooda iyo isu soo dhawaanshahooda marka mar walba oo dowlad goboleed iyo dowladda dhexe kala fogaadaan caqabada amni baa yimaada waxaa yimaada ismarin waa siyaasadeed waxaa yimaada isjiijiid waxaa yimaada in howlihii dowladdu ay hore u socon lahaa ay hakad galaan marka sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa dadka qaar aaminsan yihiin oo aniguba aan ka mid ahay in madaxweynuhu loo baahnaa inuu gudaha waddanka ku nagaado isla markaasina inta uu safareed dibadda uu ku kala bixinayo ay ka muhiimsanayd in uu dowlad goboleedyada la fariisto shantoodaba booqdo mid walba u tago fagti hore ee magacaabidii ra-iisul wasaarahaba dowlad goboleedyada qaar baa diiday qaar baa maaragtay xilligii xukuumadda la dhisay wasiirada dhismahoodii qaar baa diiday oo ilaa hadda khilaaf ku maqan ethiopia oo dariskeenna oo madaxweynuhu xataa una booqanin faragelinta ugu ba-anna soomaaliya inay waayadii hore ku haysay la sheegi jiray balse shantii sane ee u dambeysay laga nastay sida dadka qaar aaminsan yihiin faragelinteedii waxaad moodaa inay bilaabatay marka waxyaabahaasoo dhansayna u dhicin madaxweynaha waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsanayd inuu dowlad goboleedyada waxyaabaha madaxweynaha lagu ammaani jirayn waxaa ka mid ah inuu nin oday ahoo isku wadle uu yahay laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray
inu safarad dibadda aado inu wadamada dariska safar ku kala bixiyo inu caalam kala safar ku kala bixiyo inu dalalka maarta saaxiibo Soomaali heshiis dunidana la heshiisa inu dunidi horta heshiiskeedii marka halku dhigiisi aha Soomaali heshiis dunidana la heshiisa waxa ay Soomaalida in heshiiskeeda laga bilaabo kadibna dunida heshiiskeedii la raadiyo madaxweynu laakiin waxa la leeyahay halku dhigiisi xagga dambe ka soo bilaabo dunidu ka soo bilaabo marka arrimaha caqabada taagan way waxaad ogtahay hadda Puntland oo kale iyo dawladda dhexe iskuma wanaagsana madaxweynuhu hadda barribu tagayaan maqlayay iyo u dhoofaya magaalada Garoowe si uu wadaxaajood la soo galo maamulka Puntland ama dawladda Puntland Said Cabdullaahi Deeni Puntland waxyaabaha la sheegay ama la tilmaamay inay markii ugu horeysay ka dhidhay waxa kamid ahaa magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo qaabkii maaragtay uu madaxweynuhu oo magacaabay Xamse Cabdi Barre iyo dadka qaar ee aaminsan yihiin ama la tilmaama waxyaabaha kale ee la sheego waxa kamida koonfur galbeedyadana inay madaxweynaha kala fogaadeen oo maaragtay xilligi waliba magacaabista wasiirada ay timid ee Muqtar Rowe wasiirada lagu soo daray in maaragtay Cabdi Casiisna usna meel kale ka baxay waddanka labadoodiiba Itoobiya iska xadiriyeen labadiiba Itoobiya iska xadiriyeen saraakiil ciidan baa labadaba yimid oo midna Garoowe ka soo degay oo saraakiil ciidan oo Itoobiyaana kuwana bay dhaba ka soo degay oo waxay u socdaan iyo waxay maaragtay yihiin cidna aysan markaas oo aan dawlad goboleedyada ahayn aysan shaqo ku lahayn xilmadooba kan oo isagana maaragtay lagu dhagan yahay oo 5 sano ku darsaday marka waxaad moodaa wixii arintii gudaha laga dhisi lahaa in madaxweynuhu dibadda la aaday gudihiina marka uu kala daatay maamul goboleedyadii iyo dawladdiina maanta hatta maamul goboleed ma tiyar waxa la oranayaa moqtay saddex dowlad goboleed ba haysta labana waa ka maqan yihiin hadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamed hadda hal dowlad goboleed oo haystana lama tilmaami karo boqolka maalmo Jubaland baa la islaha way ugu dhawdahay oo maaragtay hadda waa caqabad waa ka yirdeyno iyadana hadda waa tan maalmahan buuq aadiyan uu ka tagay markii ay baarlamaankoodu ay muddo kor ay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurkoodi marka inahaasi waa waxyaabaha la tilmaami karo ee madaxweynaha la isleeyahay ilduuf siyaasadeed bay ku ahayd inuu kor aada ma ahayn halku dhagiisi un bay ahayd inuu xaggan hore inuu ka bilaabo isaguna xagga kale ayuu halku dhagiisi kasoo bilaabay marka waxyaabaha kale ee la tilmaamay halka soo waxa kamid a ilaa iyo hadda madaxweynaha lagu dhaliilayo maamulka gobolka Banaadir iyadana weli maamulkii hore jooga weliba gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga la waxaan ka hadlaynaa amniga gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadu waa nin mucaarad weyn ku ah madaxweynaha iyo shaqadiisa oo 24 saac Facebook ka afuufay marka gobolkii Banaadir waa ay cidda ka shaqeynaysaa waxa uu lahaa madaxweynuhu Beenbursheegay fiiri ninka madaxweynuhu Beenbursheegay inale waxa weeye waa gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir mushaariga dowladda qaadan xilkiin isaga ku magacaabnay oo wuxuu iska joogaa Turkiga miyaa mise Mareykanka mu tagay meelaha iska jooga muxuu marka yaa lagu halaynaya marka amniga gobolka Banaadir yaa ka mas'uula madaxweynuhu wax talaabo kama qaaday wax isbeddel kuma sameeyay gudoomiye Cumar waa joogaa waa dadaalaa oo meelaha waa ka aragnaa laakiin waxa la leeyahay gobolka Banaadir mar haddii hadda Cali yare markii dawladda hore joogtay wuxuu ahaa qofka ugu shaqada badan ee orday ama la waa lay qarxin gaadhay yiraahdo ama meel kale ka baxay macnaha qof wuxuu ahaa firfircoon hadda laakiin runi waa gidan wasiirka amniga waa la yiraahdo marka waxyaabaha lagu dhaliilay madaxweynaha iyadana maaragtay caqabada ku ah waxa la leeyahay gobolka Banaadir hay'ada federaal uu noo markaasi hay'ad waliba xafiiskaada ka shaqeyso unba ka shaqeynaya laakiin gobolki Banaadir maamulkiisi oo dhinaca amniga mar hadaysan jirin caqabadu way imaanaysaa marka Cumar baa laga sugayaa inuu amniga ka shaqeeyo gobolka Banaadir Cumar waa gudoomiye gobolka Banaadir waana maaragtay duqi magaalada Muqdisho laakiin gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maamul dawladan la shaqeynaya ku aragti ah markaasi amniga si toos uga shaqeynaya fududeynaya hawlaha aysan dawladda dhexe aysan markaasi ayna gaari karin amniga gobolka Banaadir iyo hay'adaha sirdoonka Soomaaliyana ay si toos u wada shaqeeyaan laakiin hadii mas'uulkii ugu sareeyay gobolka Banaadir amnigiisa uu dibadda iska jiro waliba uu mucaarad ku yahay systemkii xilkiina isagu wahay waxyaabaha waxay tahay iyadana aad loogu dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa adoo masiix nur dawadayaal qodobkan intaas ayaan ku soo afmarinaa wa masiix nur tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.